السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan wararka shacabka YouTube-ka aniguna waa Abdulqaadir Xasan Abduuli is arag wanaagsan kulan kale oo xiiso leh. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa wadanka Greece qaabka looga soo baxo qiimaha markaasi qofka looga soo qaadayo wadanka Greece si macnaha diyaarad ahaan. iyo sidoo kale caqabada ay leedahay haddii aad Greece adigoo jooga aad lugta isku daydid inaad wadamada kale ee Yurub aad ku timaadid. haddaba intaan muuqaalka ugu tagin sida caadiga ah badanaa waxaan idin weydiiyaa haddii aad marka kugu horeysay ee barta wararka shacabka YouTube aad soo booqatid ka mid noqo asxaabta sharafta mudan ee badanaa i dhiirigeliya muuqaaladeedana daawada isla markaana YouTube-ka subscribe hore inoogu saar. haddaba ha hilmaamin YouTube-ka subscribe inoo saar waa inoo muhiim waana inta keli ah ee markaasi aan badanaa aan idinka codsado. waxaa jirta dhalinyaro markaasi doonaysa inay markaa wadamada Yurub ee gudaha ee markaasi badanaa dadku yimaadaan doonaya inay soo galaan. waxaan maalintii shalay ahayd aan la kulmay qof markaasi hadda soo galay oo yimid wadanka Jarmalka. waxa uu soo maray wadanka Greece warbixin ayuu iga siiyay warbixintaas ayaan halkan ku gula wadaagayaa. asaga muuqaal kama soo duubin laakiin warbixinta waa soo nood gareystaa waan ka soo qortaa. dhalinyaro badan oo waxa jirta wadanka Greece ku sugan oo doonaya inay wadamada gudaha u soo gudbaan oo ay yimaadaan. haddii aad joogtid wadanka Greece ama hadda kadib aad doonaysid inaad wadanka Greece timaadid xilligan la joogo Greece haddaad timaadid fursado badan ayaad helaysaa oo halkan aad ku imaanaysid. qiimihii kala duwanaa ee markaas halkan lagu imaan jiray marka laga hadlayo dhanka diyaaradda dadka isku ego kale sharciyada in loo raadiyo kale awal dadka lacag badan ayaa laga qaadi jiray. qofka barnaamijka raadinaya markaas la weydiisto lacagtii la rabo ama lacag aad u badan la weydiiyo marka hadda waxay noqotay qiimihii wuxuu noqday qiime aad u yar sababtuna waxay yeelaysaa dadkii soo galayay ee dhanka Turkiga ka imaanaya ayaa yaraaday. haddii marka qofku marka doonayo hadda in uu markaasi wadanka Greece ka soo tago oo wadamada kale Yurub yimaado waxa laga qaadayaa fiisaha macala sharciga ee wadamada lagu keenayo adigu lacag 2000 ku dhawaad ilaa iyo 2500 laga yaabay waqtiyadan ugu soo fool leh in markaasi si bedelo oo qiimaha uu hoos tago waa haddii aysan dad badan aysan soo galin wadanka Greece. marka haddii uu qofku doonayo in uu markaasi qaab lugu ku soo galo markaad ka soo baxday Greece waxaad soo maraysaa 4 wadan Macedonia, Serbia, Hungary iyo Austria ayaa la soo maraya. maadaama wadamadaas la soo marayo wadamadaas waxay bilaabeen in dadka ay ka qaadaan faro. haddii marka Afrika aad joogtid oo aad heli kartid fiiso Greece ah waxaan ku dhihi lahaa hadda waa ku muhiim in aad raasatid fiisahaas Greece ka soo deg kadibna halkan sidaas ku soo gal. marka waa qiimo yar ayay kugu kacaysaa awal meeshii aad lugta ku soo gali lahayd riski badan aad soo maray lahayd dhibaato badan aad soo maray lahayd. haddaba muuqaalkan la wadaag qof kale oo doonaya inuu wadamada soo galo ugana faa'iide insha Allah muuqaal kale oo xiiso leh inta ku kulmi doono waxaan ka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.